boqoshada wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha dr jaamac cilmi cukiye ayaa ahayd fursad lagu guduusiyey bulshada gobolka cali sabiix deeq uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd deeqdaasi oo ahayd ballanqaad loo fidiyey bulshada cali sabiix oo ugu ballanqaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ahayd baabuur ah cafiiradda lagu qodo xabaalaha oo ka jawaabaysa baahida xabaalaha cali sabiix waxaana wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfaduhu gacanta kaga riday mas-uuliyiinta gobolkaasi deeqdan ugu soo diray madaxweynaha jamhuuriyaddu halkan dhaxan badan baa laga sheegay aad mardhexdiya marwada dalka marwa khadraha maxamuud xayr waxaa ii soo dhiibtay deeq 1000 busto ah oo bustayaasha ugu adadka ayaa ii soo dhiibtay sidaan ilii soo gaadhsiiyo oo gobollada marka dambe maamul goboleedkiiyo mudanaha maxaa xakuma halkan ee barefeego ay ugu sooraan ay u gaadhsiiyaan walaalkay halkani uu niiga sheegay aadan wuxuu yidhi baashaa dhaayactirkeega raggii wadayay shidaali ku shaqaynaysay wixii u baahnayd oo dhan dusheeda soo koron yihi ilaahay inbaa taa laga helaa de alxamdulilah weyaan waan aad u mahadnaqaysay walaalkayna intii maqneedna waa kaa ku daray intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay brefega magaalada cali sabiix maxamed waaberi casoowe iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane aadan xasan aadan waxaana ay ka warrameen deeqdaasi gobolka cali sabiix kasoo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka waxaana intaasi ku dareen in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalku ay mar kasta garab joogaan casa joogga waxaana ay yidhahdeen sidan tan mararkii hore aan wasiirka la kulmaynay ogtaa wasiirkuu ka soo jawaabay baaqi waa arrinta ugu muhiimsan ee na taaban jirtay bay ahayd waa cagafta qabriga lagu qoday nidaamka dowladeed waxqorxistu waxay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo kol kasta ku dadaala sidii dadka wax lagu qaban lahaa waxaa aan idinku habalyaynaynaa oo kale inaan sidno guddoomaynana oo aan magiciinana ku guddoomayno hadiyadda kale ee halkan taalla oo ah cagaf ka qaybgeli doonta fudaydinta howlaha qabuuraha iyo aaska ka qaybgeli doonta hadiyaddaas dabcan madaxweynaha dalka mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu wadaa horumar isku miisaaman oo dhan walba leh oo isbarbar socda oo hadday tacliin tahay hadday tahay maaragtani horumar iyo hadday tahay agab dhaqaale haddii ay tahay dhismayaasha kaabayaasha waxaas inay iswada barbar socdaan isgarbiyaan ayaa loo baahan yahay haddii tacliintii la xoojinayo waxaa maanta wixii ka dambeeya iyadana gobollada la gaadhsiin doonaa adeega ku saabsan aaska haddii ilaah yidhaahdo oo ay cali sabiix tahay magaaladii ama gobolkii ugu horreeyey ee isaguna adeeggaasi ka faa'iidaysta hawsha aad arkaysaan iyo agabkaasi idinka gargaari doona anigoo ah wasiirkii arrimaha diinta iyo dhaqanka ayaa maanta waxaan ka guddoomayaa walaalkay jaamac cilmi cukiye oo ahaa isagu hormuudkii soo ururiyey hawsha lagu iibiyey qalabkaasina isagu hogaaminayay waxaa laga rabaa dadweynaha reer cali sabiix hadiyaddaasi inay ku fara adeygaan annaguna waxaan ballan qaadaynaa shoofeerkii wadayay ciddii maaragtaani faraha ku haynaysay shidaalkii ay ku shaqaynaysay ayaan annaguna yaan qaadanaynaa